wafdiga ka socday jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya ee ka koobnaa xubnaha wasiirada iyo xildhibaanadu waxay ka qayb galeen aaska marxuum jeneraal darwiish oo ahaa mas-uul shaqooyin kala duwan ka soo qabtay dalkan, saameyn badanna ku lahaa amniga iyo dib u heshiisiinta dalkana. Markii uu joogay wasaaradda arrimaha gudaha ee Jubbaland, shaqooyin mugleh dalkan ka qabtay, aada iyo aada ayay geeridiisu ahayd geeri saameyn buuxda leh. Waxaan tacsi ka wadnay madaxda qaranka, ugu horreeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dalka. waxaanan u rajaynaynaa inuu Ilaahay naxariistii janno geeyo dadkiisii iyo ehelkiisiina samir iyo iimaanka siiyo, iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo ku lahaa kaalin muuqata muddadii uu maaragtay xilalka kala duwan uu kasoo shaqeeyey. Waanan u tacsiyeynaynaa.